wasiirkii hore ee maaliyadda ee dowladdii uu hogaamin jiray mudane xasan sheekh maxamuud xuseen cabdi xalane ayaa ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxtinimo ee dowladda soomaaliya ee sanadka 2021. Cukaas yare ayaa warkan inoo eegaya. waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu qabtay xaflad si weyn loo soo ogaasimay, taasi oo lagu shaaciyay musharax madaxweyne ee dowladda federaalka Soomaaliya Xuseen Cabdi Xalale oo ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda. Xafladda oo lagu casuumay siyaasiyiin, xildhibaano, odayaal dhaqan iyo mas-uuliyiin kale iyo taageerayaasha xisbiga Nolosha iyo Cadaaladda. Wasiirkii hore ee ganacsiga Soomaaliya oo khubad ka jeediyey meesha ayaa soo dhaweeyey musharaxnimada Xuseen Cabdi Xalale. Xuseen Cabdi Xalale aqoon fiican oo durusan baan u leeyahay. Waa nin hadday noqoto aqoon diineed iyo mid maadiya iyo mid waayo aragnimo iyo mid caqli oo dhalashay hadda suugaanta iyo gabayga iyo waxyaabaha la xiriira intaba Ilaahay u dhammaystiray weeye. Dhanka kale waxaa soo dhaweeyey xildhibaanka laga soo doorto Kabakunji Yuusuf Xasan oo isagana u muujiyey taageero aan caadi ahayn. Runtii markaan ku soo noqdo Xalane muddo dheer baan anigu istaqiilay. Inta badan markuu dibadaha ka shaqaynayaan isbaranay meelo badan oo geeska Afrikada gudaheedaan isugu nimid, Maraykankaan isugu nimid. Anigu waxaan ku bartay marka inuu yahay nin soomaalinimadu ay aad iyo aad ugu dheer tahay, soomaalinimadana aad u jecel. Hay-adaha ugu waaweyn ee caalamiga ahaa oo weliba jagooyin sarsare tii ugu dambeysay uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Marka waayo-aragnimadaasi anigu ma hayo nin soomaaliyo maanta tartan u taagan oo waayo-aragnimada noocaas oo kaleeta. Tan kaleeta saddexaad waa aqoontiisa, waa nin aqoonyahan ah. Runtii dhaqanka soomaalida iyo sugaanta soomaalida iyo afka soomaalida isagoo ku takhasusay oo ku soo qalanjabiyey ayuu haddana tii reergal. Waxaa kale oo isagana khudbad ka soo jeediyey balsaabkii hore ismaamulka Garissa Nadiif Jaamac. Laakiin Xuseen ninkana qaaniin Xuseen waa historian, waa ismaalihii anigu dadka soomaalida ma aqoon badan ma laha, laakiin reer soomaaliya hadda intaan ka arka nin hadda aqoonta uu Xuseen taariikhda soomaalida iyo facaadkeeda waa aad buu aad u jeedaa yaryahay. Yacni ninkaas run ahaantii wuxuu kaaga sheekeyn karaa 300-400 riyaal ama wixii dhacay oo rasmi ah ayaa uu qorayaa oo hayaa oo maartay oo jaamacadaha khidmaadka ka dhigi kara. Waxaa kale oo isagana hadalka la wareegay wasiirkii hore ee maaliyadda ahna hogaamiyaha xisbiga Nolosha iyo Cadaaladda musharax madaxweyne Xuseen Cabdi Xalale, isaga oo ka hadlay qaabka ugu fudud ee Soomaaliya maanta lagu badbaadin karo. Waxaan horta halkan si rasmi ah uga dhawaaqaya inuu musharax jagada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale uu soo bandhigay habka ugu fudud ee lagula tacaamuli karo ururka Al-Shabaab. Dalkan intay Al-Shabaab awoodda leedahay ay markay doonto operation fulin karto dhulka kontroloosha ciidamo leedahay, maxkamada leedahay, dowladna kama jirayso, nabadda kama jirayso, makhiyaana la isugu sheekeeya maaha. Anigu waxaa qabaa ciidamada aan jabugan maxaa Soomaaliya inay ayadu isku tashato nimankan la yidhaahdo Al-Shabaab in la yidhaahdo calanka madow tuuro miiska soo fadhiista, haddaad awoodda ka soo qayb gala Soomaaliya isku tagto wiilasha xiriir loo farsamo la baro, ciidama laga dhigo kuwa noqonaya, waddooyinka laga qaada dhagaxyada, qarax la idlaayo, Soomaali Soomaali baa lahayna ayadu tashato. Dhanka kale waxa uu ka hadlay federalism-ka iyo qaabka ay u wada shaqeyn lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah ee maamul goboleedyada. Federaalkana waa sii xooji, awoodda federaalkana waa la daadejin. Anigu waxaan aaminsanahay demokraati si loo noqdo ilaa tuulo position siyaasi ah nimaa lasoo dooranay inuusan fadhiisaninba,
أقول الشعب كله علمي ودوبيها دقمدة للدورت كان قبل كله دورت كان دولة قبلات كله دورت كان فدرال كله دورت أقول ده أي كذا الشعب كله علمي وكاش يا محمد RTN TV نيروبي.